مرشح مدحت نمد الحزب الديمقراطي جدل كمريكان كجون بيدن أيام جعبي سنتر كمال هاري إن النقطة كحجين كيسة وأنا هوين ديوكو رئيس مد ويبوس كني قبطاء هديوكو رئيس حل كمدحت نمد الدل كمريكان كا تاني إنتي لسادالين أي عدة شجدنا قبضن تا أي سنتر دنيا ولقى صدور تو كاليفورنيا كنا سوتشي تهندية تشومكيان كا waxay muddadaasi loo arkayay in ay tahay qofka buuxin kara booskaasi Mr. Biden ayaa u jeedi doona madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo doorashadooda la filayo inay dhacdo 3 bisha November ee sanadkan aan ku guda jirno madaxweyne ku xigeenka dalka Mareykanka Mike Pence ayaa isna wali ah murashaxa xisbiga jamhuuriga kaasi oo ku xigeen u noqon doona madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxaana labaduba Pence iyo Harris ay doodi doonaan 7 bisha October Mr. Biden ayaa bartiisa Twitter-ka ku soo qoray inay sharaf u tahay in uu magacaabo jagadaasi Mr. Harris si ay u wada loolamaan waxana uu tilmaamay inay tahay dagaalyahanad aan cabsi lahayn oo loogu talagalay in ay ka mid noqoto adeegayaasha ugu wanaagsan ee dalka waan ku faraxsanahay si weyn in ay u ahaato saaxiib kooralaha adag ee aan ku jiro sidaasi waxa yiri murashaxa madaxweynaha dimuqraadiga ee dalka Mareykanka John Biden Kamala Harris oo ah 25 jir ayaa loo arkay inay tahay xaddi ku soo kordhay xisbiga dimuqraadiga ee dalka Mareykanka waxayna hore uga hadhay tartanka madaxtinimada ee bishii December waxay si istaba jooga doodo adag ugula kulantay Mr. Biden intii lagu guda jiray doodihii israabreebka ee doorashada xisbiga dhexdiisa gaar ahaan waxay si gaar ah u dhaleecaysay xiriirkii uu la lahaa sanataradii hore ee door biday kala sooca cunsuriyadda Mr. Kamala ayaa iyana dhankeeda barteeda Twitter-ka ku soo qortay in Biden uu mideyn karo dadka Mareykanka maxaa yeelay waxa uu naftiisa u qaatay si uu inoogu dagaalamo ka madaxweyne ahaana waxa uu dhisi doonaa Ameerikada ku dhex nool xamiyadeena ayay ku tiri qoraalka ay soo dhigtay boggeeda Twitter-ka